laa ilaah illa allah muhammad rasuulullah. War maxay tahay qoftaan? Waa qof isku tumatay. Inna lillaah inna ilayhi raajicuun. Say u gaaban tahay oo ayadoo dhan iskugu jirto wariyaa. War qoftaan yaa adeerow arigeediin waa kaka arigaa daaqaya yaa tola waana ayo wax badan baa doob soo ahaa wax badan baa doob soo ahay middaan mid igama xigto qoftaani qof igama xigto horta qaab ismeedkeeda iyo waa tii la yidhi dhammays dhammays dumar tii la yidhi weeye markay soo toostaan horta ku aftahan baanaanu waa tii gabayada lagu sheegay oo la yidhi dhammays dumar lay kublay alla maxaa kub ku duugan hannaanka quruxda bilaahi mustarraj kubkan la sheegayo soo galay kaytan waariya maxaad hay waa maxaad hay maxaad hay ya maxaad hay dadan adan maxaad hay mana kaba hadii xadiis ya ma anugu ha ingir ka soo baxsaday baa ha adigu ha adigu ka soo baxnaa neeg dul gurays shan hurudni oo ha maxaad ka dul gurays laa aan riyadeedii ii rimo weeydii raali ya maxay ana riyadeedii rimo weeydii iska raali ahow war riyad maxay riyad maxay ta ana riyadeedii rimo weeydii iska raali ahow war riyad maxay ta jeese may waxan meeshan jeexdaan geel loo daaqay war maxaad naga xadtay mobile ko naga qaad maxaad naga xadtay hasil annabaysa hoogay mobile kaygi waariya yaabay war nikum xuslan nabaya shoo mobile kaygi baad ka wisa mobile kaygi mobile kana tiniyo موبيل كان ناسي والله انا ضغط قاعدين ناس موبيل ما ارق ولا انا سي موبيل كنيو يا باي ونكم حسلنا بيا جيل ما ارق جيل واريا وان يا باي با نكم حسلنا بيا شو ان الموبيل كان يجي وقعت انا سي موبيل جيل بان ولا يو افك دير جيل ما نصل لا جيل بتشي ساي بالله يا طلع يحن لو انا قف بري وجير انا سي موبيل كنيو بس هيك قبل اقول لك هيد بركي احس ملي كان رجع ايمان كسو قاطا ايمان محيا والموبيل كي كالا يسني waana taqaqayn kale nas mool war maweerka ku wax hore moolka noo soo saarniyo war maweerka ku wax hore moolka noo soo saarniyo waxa maweerka ku wax hore ka qaado noo soo saar moolka ma go'a ku laabta moolka nas niyo waxaan gaaban yaa ku soo saaxay oo noo dar macaan oo rinta yaa iga qaatay waayada ay dul fadhiyo nuuda naga tago anigu deebo dan karaan wax karaan ku moodi maxaad rabtay anigu waxaan ku moodi maxaad moodi ma waxaan ku moodi soo waxaan noqotay maxaad moodis asli asli ya wallahi boqolkayga ku jirtaa inaad daqaaqin baa wallahi yaa xoolaha yaa afka dheer nasi war mobilka nasi nasi mobilka wallahi kibir baad haysaa mobilka nasi mobilka nasi waxaan isu yeemka maana si islaama dhexda ay xidhan saaymka mobilka isiniyo naadir qofka muumin ku bilaadin ka khaldiib kirin ana mobil aan leedahay ma arag war hadda maxaad iga dul gureysaa meedi gunaanadiis ma gunaanis adu maxamed sho ma amsada nin baa la ka dhigay he ma waxa leedahay hawati oo maxaan hawadi waxa leedahay ma shay aad leedahay adigu ma hawati oo hadaa waxaan hawati kan hadaa ma yeyda baale ma kanu ha kan rugby baan ka qaadaa ari ma ka alla ka qaadiyo ma leeyna oo ma ku sheega telefoon ka isniyo wallahi billahi tikana ka baan ka la baxaya wallahi ka baan ka la baxaya ana adir ka baan mariba